maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa fasaxay qaxootigii ku xayirnaa deegaanka Dhoobley inay gudaha u soo galaan deegaanada Jubbooyinka, kuwaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba ku xayirnaa deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa xanibtay qaxootigaasi iyadoo ku doodaysa in hay-adaha caalamiga ahi aanay haba yaraatee. Waaxdii wadajin ah u diyaariyey qaxootiga oo qayb ka ahaa qaxootigii xaalada dhadhaab ee dib loogu soo celinayay Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Jeneraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in go'aanka cusub uu yimid kadib markii wadahadallo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNHCR oo tagta magaalada Kismaayo. Waxaa lagu wadaa in qaxootigaasi marka ay soo galaan deegaanada ay maamusho Jubbaland in dib u wadajin la samayn doono.